ururka kubadda cagta ee wadamada la aqoonsan in lagu magacaabo Knifa ayaa maalintii shalay ku dhawaaqay gebi ahaanba joojiyeen koobka wadamada la aqoonsanayn oo sanadkani soo socday 2020 ku qaban lahaayeen Soomaaliland. Haddaba isku dayaan la sameeyay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliland oo xushani waday ayaa noo suura gelin. Asxaabta mucaaradka wadani iyo ayaa maanta maray kulan warbaahineed ku qabteen xarumahooda ay ku leeyihiin gudaha magaalada Hargeysa ayaa waxa ay si isku mid ah uga hadleen arrintaas iyaguna ay sheegeen inaysan suuragal ahayn in Soomaaliland lagu tilmaamo wadan amni darro ka jirto waxaana xisbiyadani dhaliilo xoogan u soo jeediyeen wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliland taasoo ay ku tilmaameen inay gebi ahaanba ka gaabisay hawshii loo igmaday wasaaraddaasi. aanu ka diginay ayaa maantana ay xiriirka Knifa ay soo sheegeen waxaanu ka hadlaynay inay arrinkaas suurtagal ahayn marka loo eego duruufaha aynu ku sugannahay iyo waxa laga rabo in magaranaysa ay koobkaasi u suurto galo requirement-ka laga rabo in laga helo iyo sida aanay uga jirin Soomaaliland ayaan maalinta ka hadalnay qoladana intaas uma sheegeen wax cusub ma sheegin intii aanu sheegnay baayaguna ay soo saareen wasaaraduna wadarkiiseeno intaanu ka hadlaynayba sidii waxa weeye xaqiiqada waxaan ahayn bay mar walba ka turjumayeen waxa go'aan soo saaray xiriirka kubadda cagta wadamada la aqoonsan ee Knifa loo yaqaano oo sheegay in Soomaaliland lagu qabanayn tartankii dawladda Soomaaliland gaar ahaan wasaaradda dhalinyarada ciyaaro inoo sheegtay bishii sagaalaad sanadkii 2018 sagaalaatankeedii in Soomaaliland lagu qabanayo 2020 koobka wadamada la aqoonsan waddankii bishii sagaalaad 2018 xafiiska xisbiga waddan waxaan ka sheegnay in ay fiican tahay in tartanka la qabto uu fiican yahay oo soo dhaweynino kuwa ku dhawaaqay ururkii yaraa ee wadamada aan la aqoonsan u shaqeeya oo waliba sidii wasaaradda iyo dawladdu u sheegayeen aan ahayn oo ka dhigayeen urur weyn oo sidii dawladuhu oo kala marka waxa way ceeb bay ku tahay Soomaaliland maanta 30 sano jirta in la yiraahdo uma qalantaan in wadamo yar iyo urur yar ku yiraahdaan tartanka ay qabataan ceebta waan ka dignay maalintii hore waan sheegnay dawladda iyo xukuumadda iyo wasaaraddu way diyaar garooma ku niri ee ka daayo oo maalinteedii ma ahe aan diyaar garoono si national ku diyaar garoono waxa maanta timid in ay nagu jeesteesaan ay nagu dheeldheelaan ururo iyo ashxaas aan hankeen iyo himiladeena la mid ahayn marka ceeb weyn baa qaranka soo hooyatay waxa mas'uuliyaddeeda leh mas'uuliyadda cid kaliya leh waa wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha xukuumadda Soomaaliland iyadoo umuuman leh baahda wasaaradda dhalinyarada ciyaaro ay u tahay aabiyo hooyo guul darrada la soo hooyatay maanta qaranka ururkani kubadda cagta ee Knifa ay ku boobeen wadamada la aqoonsanayn ayaa in dhawaalaba u kuurgalay xaaladda Soomaaliland taasoo ay ka wadan iyaguna ay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha la saxeen heshiiska koobkaasi wadamada la aqoonsanayn walow ay hadda waqti xaadirkan sheegtay inay gebi ahaanba ka baxday heshiiskaasi ay joojisayna koobkii ka dhici lahaa Soomaaliland sanadda 2020 balse ilaa hadda wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliland kama aysan hadlin wax jawaabna kama aysan bixin arrinkaasi. Samal Cabdi Axmed Karinle, Kalsan TV, Hargeysa.